weli waxaan ku dhex jirnaa multiplication of decimals. Hadaba darsigan ho ciwaankiisa waxa weye multiplying decimals by whole numbers, tiro idil oo caadi ah oo maaragtay aanay wax dhibici ku jirin sida 8, 5, 11 iyo wixii lamid ayaa waxaan ku dhufanaya tiro dhibici ku jirto. Marka saasoo kale tahay maxaa la sameynaya? Okay, marka waxaad samaynaysaa marka saasoo kale tahay caadi isugu dhufo, dhibicda iska idhata caadi isugu dhufo. Marka caadi isugu dhufato aad risoolku soo baxo ama tarantu soo baxdo, waxaad odhanaysaa marka dabaa dhibici ku noqonaysa. Masa odhanaysaa dhibicda imise god baa xaggaa ka xigay, hadduu hal god ka xigay, hal tirada kuu soo baxday hal god dhibicda xaggaa ka xigo. Haddii laba god ka xigeen, tirada kuu soo baxay markaad isugu dhufatay laba god dhibicda xaggaa ka xigay. Waqis calaa dalik, huwa kanla waa lami. Haddaba aynu ku bilowno 5 × 0.9 iskay low 5 unsaraa ku dhufo waa imisa? 4 iyo 5 weeye. Dabeetana waxaa tidhaahdaa imise god baa dhibic xaggaa ka xigay, hal god soo maaha dhibic aa ka dhigo. Marka 5 × 0.9 waa 4.5. taa way yara badanti godadkeeda, caadi ma isugu dhufanna. Waxaan odhanaynaa hal 6 ku dhufo waa 6, hal 3 ku dhufo waa 3, okay, hal 7 ku dhufo waa 7, haddana hal 6 ku dhufo 6, hal 3 ku dhufo 3, hal 7 ku dhufo 7. Isku gee markaa 6daa soo deji, 6na 3 ku dar 9, 7 3 ku dar 7, 0 hal baa 6, 10 ku dar 7, 8. Dabeetana waxaan odhanayaa imise god baa xaggaa dhibicda ka xigay? Waa 3 iyo 6, waa 2 god soo maaha. Dhibicdayda iminkana 2 god baa xaggaa ka xigay. Marka halkan aan dhigay, waxay ka dhigan tahay 11 dil ku dhufto 11 meelood oo min 7.36 waa 80.96. okay, waxaan qorayaa marka number 2-ga xagga baan ku qoro. Number 2-ga wuxuu ahaa 7.36 × 11, wuxuu soo baxay 80.96. okay, xabada saddexaad waa 3 × 0.5, pointiga iska ilow 3 × 5 dhe. Dabeetana waxaa tiraa 5 × 0.3 horeeya 3 × 0.5, waxaan odhayaa 3 × 5 waa 50. Waa maxay? Waa 50. Dabeetana waxaan leeyahay markii hore dhibicdeedii ku noqday waxaan leeyahay dhibicdii imise god baa xagga midigta ka xigay, waa tanay waa imise god? Hal god. Dabeetana waxay noqon doontaa halkan un baa dhigay 1.5. macnaheedu waa maxay? 3 meelood oo min 0.5 waa 1.5. marka waa halka yani waxa weeyaan hal god baa dhibic xaggaa ka xigay. Markan 3 iyo 5 isku dhuftay 50 bay noqotay, laakiin 15-ka maxaan dib ugu soo noqonaya? Dhibicdeedii ayaan dib ugu soo noqonaya. Imise god baa xagga midigta ka xigay? Hal god. Hal god ka xigay markan dhibicdii midig. Okay, waxaa u dambeeya number 4 × 0.7. aye, pointigan waxaan iska leeyahay 4 × 7 dhe 28. Dabeetana waxaan tiraa imise god baa dhibic xaggaa ka xigay? Hal god oo 7 waa tan dhigma. خلاص.